gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay gudiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa magacaabay gudiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa loogu talagalay in ay isku dubaridaan farsamo ahaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la qabanayo 5ta bishan Janaayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madobe ayaa rajo weyn ka qaba in shirka dib u heshiisiinta uu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u ololeynaya doorashada Koonfur Galbeed ayaa horay u saluugsanaa shirkan iyagoo ku eedeeyay gudoomiye Aadan Madobe in uu u janjeero dhinaca lafta gareen, balse gudoomiyaha golaha shacabka oo laba habeen ka hor kulan kula qaatay magaalada Muqdisho midowga musharaxiinta iyo madasha badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay ku heshiiyeen in laga wada qayb galo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.